waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur kicin dadweyne iska horkeenka hay'adaha dawladda iyo shacabka aflagaadada madaxda qaranka iyo ku tumashada sharciga iyo xeerarka dalka. falalkaas lidiga ku ah amniga xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24 bishii 9aad 2025 si cad isugu dayay in ay afgambiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. waxay duulaan hubeysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley gaar ahaan saldhigga booliska. waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jir ah u hortagay duulaankaas sharciga baalmarsan. waxa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday in dhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaas ah. waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan kana hortagaan cid kasta oo ku kacda fal dambiyeed. muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxa weeye muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib u celinaa. fariinta saddexaad ee ficilka shalay u xambaarsanaa waxa weeye guulaha istabajooga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyay laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. haddaba xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. waana ajenda Soomaaliyeed, asaga ayaana guuleysanaya. waa mahadsantihiin.